gabadha caafifada marka ruuxa muslimka ee dhowrsoon faaxishada iyo zinadu waa gubaysaa xataa haday ka dhacdo waa wuxuu ku gubanayo oo noloshiisii oo dhan baa macnaha waxa uu isbeddel ku dhacay waxaan markaa idin dhihi lahaa xilligay idin gaadha inaad guursataan insha allahu tacaala guur waa imaysaan guurka sharafkiisuna waxa weeye in ehelkaaga lagu soo maro in waalidkaa loo yimaado ninka wanaagga kaa raba ehelkaaga iyo qaraabadaada inuu soo maro wey mushkilo male xataa haddaad waxbarasho ku jirtaan inta ehelka loo tago yacni waxuu ismeersada ama ismeer mehe isdoono oo doonitaan ha ku ekaato wixii intaa ka dambeeyana barnaamijka u digdhigta xilligaad aad yacni waxa weye aqal gelaysaan laakiin waxa khalad ah xidhiidhadan iska socda ee aan dhammaadka lahayn ee waalid ka warhaynin ee da'yartu isku xidhan tahay ee marka ugu dambaysana nihaayada ay dhici karayso inuu gabadha mustaqbalkeeda ku ciyaaro isagana mustaqbalkiisa aakhara ku ciyaaro da'yarta muslimiinta marka waxaan dhihi lahaa khaasatan gabdhaha muslimaadka waxaas ha laga fogaado dhaqamada noocaas ha layska fogeeyo waxba kuu tari mayso ina waxba kuu tari baan kuu sheegay nin intuu telefoon kuu soo diray ama email kuu soo diray kaala sheekaystay oo war fara badan kugu akhriyey wuu ku gubay mooye kuma daaweynin soo ma wuu ku gubay mooye kuma daaweynin sababta waxa weeyaan soomaalidu waxay yidhahdeen hadal haan ma buuxiyo soo ma meel hoo u baahan maadana haddii hadal lagu wado waxbuu ka taraya war hadalkan macmacaani macno ma leh inuu dhib kuu geysta mooyaane dheef ma leh dheef ma leh khaasatan markay dadku ajnabi kale yihiin wuxuu macno leeyahay labada ruux markay xalaal isu yihiin sax sheekada iyo hadalka iyo dabacsanaanta iyo waa qayb ka mida guriga iyo hawlihiisa ka mida ama laba ruuxo ajnabi kale ah waa fasaad waana xumaan calaf iyo dheefna laga dheefi maayo akhiiranna waxay u badan tahay inuu ku dambeeyo fuxshi iyo zino iyo xumaan iyo sharafkaagoo dhibaata gaadho khaasatan gabadha muslimada waxaa la dhihi karaa waa jaanibka khasaaraha ugu weyn xambaarsanaya isaga waa iska orgi ninkani waa orgi waa orgi wixiisa waa tuuranahaya waan iska dhaqaaqahay laakiin balaayo dhan aday kugu hadhay aakhara marka la gaadho meesheeda wa laakiin adduunka intaad joogtaan dhinacaaga ayaa dhibka intiisa badan u badan doonaay ninkan afka macaan ee aftahanka ah ee reemagaalka ah ee baasha kolba dhinac u dhigahaya ee awliye alla isaga kaa dhigahaya khatar khatarta aad moodo ha ku kadsoomi waa dabin halis ah waana dariiq shaydaanku kuu soo mari karo oo diintaadii aakhiraadii adduunkaaga ku fasaadin karo jooji iskana daa xidhiirka xidh ciddii guurkaaga baahan guurkayga ma rabtaha aabbahay baa jooga u tag walaalkay baa jooga u tag waan baqayaa de haddaad baqaysa ninba ma tidi raallaho haddaa waad baqaysaba inaad waalid u tagtaba dee guur saxa ma rabtid soo ma balaayo kalaad rabaa meelaha inaad ka luuqluuqato nin raallaho dhe sheekadaasi marka waa sheeko badan waana fasaadka ugu fara badan ee da'yarta ku dhex jira ilaahay intaad ka baqdaan kana xishootaan xishoodka daa'ima oo akhlaaq wanaagga ku dadaala oo dhaqamada noocaasa ha layska fogeeyo wallahu aclam.